wiilkayga dhallinyarada ahow, gabadhayda dhallinyarada ahay waan ku jeclahay, ha noqonin, ha shabihin, ha u ekaanin shaytaan. Waayo waxay culimmadu dhahaan, qofka soonkiisa la aqbalay calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a adigoo soo soomanayo ilaahay weynaynayay oo ilaahay qadarinayay subxaana wa tacaala. Soo ceeb kuguma aha, soo sharaf dhac kuguma aha, soo xishood la'aan kuguma aha inaad iska dhigto qof dabranaa oo dabarka laga furay. Waxaan doonayaa maanta inaan qalbigayga siiyo, inaan jawaarixdayda iyo xubnahayga aan siiyo, inaan dareenkayga iyo danqashadayda aan siiyo, inaan xubbigayga xubbi iyo jacayl aan siiyo da'yartayda iyo dhallinyaradayda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ay ka joogaanba, kuwa shaqaysanayo suuqa shaqada ku jira, kuwa social media ku jira, kuwa waxbaranayo iskuullada iyo jaamacaadka ku jira, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, wiilal iyo gabdho intaba, hadalkan ama oraahdan ama jumladan ama fadhigani xaqiiqatan ayagaan ku khaas yeelayaa bidillaahi subxaana wa tacaala. Sababtan ugu khaas yeelayana waan jeclahay dhallinyaradayda Soomaaliyeed, waan jeclahay, waa ubaxii ummaddan Soomaaliyeed diinteeda u xumbaari lahaa, ee adduunyadeeda u xumbaari lahaa, ee gumaysiga ka saari lahaa, ee dhulmiga ka saari lahaa. Dhallinyaradayda inaan kor u qaadaan doonayaa, dhallinyaradayda inaan hoos u dhiga ma doonayo. Dhallinyaradayda waxaan doonayaa dhallinyarada caalamka inaan la tartansiiyo ayaan doonayaa. Sidaa daraaddeed wanaag baan la rabaa oo khayr baan la rabaa. Soo dhowaada, qalbi furanna ku soo dhowaada, waalid awowe idin jecelle ku soo dhowaada, awowaan idin ahay ku soo dhowaada. Maalintan ayada ah hadduu allana wada waafajiyey inaan bisha ramadaan soonno, waxaa waajib nagu ah horta inaan ilaahay u mahadnaqno. Allaha ku gaarsiiyey, allaha ku waafajiyey inaad maalinteedina soonto, habeenkeedina aad cibaadaysato, allaha ku waafajiyey kitaabka qur-aanka inaad kala furto, allaha ku waafajiyey carabkaaga inaad xumaanta ka ilaaliso. Walow aan arkaynay intii ramadaanka ahaydba inay hadalle aad u fara badan ay socdeen oo min huna wa hunaag dhinacyo fara badan ay ka socdeen oo in laga xishooda ay ahayd, maalintan in la weyneeyo ay ahayd, bishan in la qadariyo ay ahayd, ilaahay amarkiisa in la qaato ay ahayd, haddana waxaanu arkaynay ayadoo xumaan iyo cay iyo aflagaado dhinacan iyo dhinacanba ay ka imaanayeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, dembi dhaafa weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba maalintani ama maalmahani waa maalmo qiimo badan inaa ilaahay ugu shukrino, allahana waafajiyey inaan kitaabka ilaahay aad kala furto, allaha ku waafajiyey inaad carabkaaga xumaanta ka celiso, allaha ku waafajiyey subxaana wa tacaala xubnahaaga inaad taranka aad xumaanta aad ka ilaaliso. Allaha nicamkaa kuu galay ee alla u yiri lain shakartum la aziidannakum, haddaan idii igu shukridaan alla wuxuu leeyay waa idiin ziyaadin, caqligiinaan ziyaadin, oo cilmigiinaan ziyaadin, oo awooddiinaan ziyaadin, oo caafimaadkiinaan ziyaadin, oo tarankiina ayaan ziyaadin, oo dhaqaalihiinaan ziyaadin, oo jacaylka alla idiin ziyaadin, oo buqdiga shaytaankan idiin ziyaadin, aad naceb tihiin. Kullu dalika lain shakartum la aziidannakum. Wiilkayga dhallinyarada ahow, gabadhayda dhallinyarada ahay, xusuusa qowluhu tacaala fii suurati annaxl, wamaa bikum min nicmatin fa min allah, nicmo ma jirto ilaa alla xaggiisa ayay kaaga sugnaataa subxaanahu wa tacaala. Wa in tacudduu nicmat allah, haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicamka alla idiin galayna ma koobi kartaa. Haddaba xaalku iyo xaalku hadduu axwaashu sidaa hadday tahay, boqol soon oo bakhti ku afur ha kaga dhigin soonkaagi. Maxaan uga jeedaa waa mahmah Soomaaliyeed, boqol soon oo bakhti ku afur waa qof maanta oon soo soomanaa kadibna doofaar hilibkii culay, qofka isaga soonkii sidee buu noqonayaa? Waxaan uga jeedaa adigoo soo soomanayo ilaahay weynaynayay oo ilaahay qadarinayay subxaana wa tacaala, soo ceeb kuguma aha, soo sharaf dhac kuguma aha, soo xishood la'aan kuguma aha inaad iska dhigto qof dabranaa oo dabarka laga furay, qof xabsi ku jiray oo xabsiga laga sii daayey. Ina shaytaanka xabsiga markii laga soo daayo wuxuu doono sameeyo. Wiilkayga dhallinyarada ahow, gabadhayda dhallinyarada ahay waan ku jeclahay, ha noqonin, ha shabihin, ha u ekaanin shaytaan.
شيطان بها هذا حبسي كتيرة مال انت عيدة لصوفة صحية او رمضان ودماده محوصة بين يا دادكي بوبادي يين يا ادوغو مركا عيدة او شيطان كو اديغن ايو حنقونين او محانو غتشي ذا بقل صونو بغتي كو افر حنقونين قفو شيطان كو اديغتو حنقونين قفكي اساقب شيطان كو خدمين يا حنقونين وحانو غدن لينا هاي كورنا هداد اداس رمضان ودماده سادراد هذا لقى بالله وحي لا يجري بي وانسمينا يا كورن هذا حفلة ذا أيان ديجن حفلة ذا موسيقى أيان ديجن رواية ذا أيان ديجن وحويا وحان سمينا يا اختلاط رجي الدمركي أيان إسكول حضر يا أو وحان دوران سمينا يا أو وام حي سون كبار لما هذي فسبحان الله ونصيب درو وانا محروم قفك نوع عاصو كلاء وانا على مد تكتسين ايسا قفك انو تلاوع ويسو غاري سون كيسي وايو وحي علمدو دهان قفك سون كيسا لا اقبالي على مدها اللقو قرطا وحاكمي ده انو خير كيسي وضو قفك سون كيسا ان لا اقبالين على مدها اللقو قرطا وحاكمي ده انو مركب حمان تاو لحظة باشو وحان مركا ان نفتي دي ايو تيين نبا اذي كوانين اياه إننا شياطين حرد أوجرين الله أن عابدين ولي ونولي هاي السجبا عبادة كسي وضنين السجى نوتي كنين هذا بقى السجى ولي واجوا السجى نوسو ما ينكي لوسو ما يواجوا كي إن له اللو لابنا يلقى لابنا يحمانتا يوم حال إلى هذا عرف كل حمانتا لقى إلى لنا يي الله هو حي حي لا يموت الله ونولي هاي سبحانه وتعالى وحندونا يا إنان لهو إسراف كآد هلا إسكا إلاليو غارهان والدين تمال مهانو كالي أيغو عرور توضا فرح جلين أيه هادا لنا وحالغا يابا وحدتك مسلمين تأدبا إناي متغانا لغو فرحو سيدا منفرقعاتك وحالا تورتورو أو هادا مارك غاركو داد بادنبو إنها كسو ريدا أو حاوي داد بادنبو لاوعا أو كسي حنوايا تاسلف تيدان إنا عوحي كسو جليسا منكرات كأي كسو جليسة وحنا ما نور جينا يا بيد الله سبحانه وتعالى وحو رمضان نقربي إن أننا هدا أن نكون قنن هدا نسيت لما أتوبت كأني إن توبت كأك توبت كأك أن نسي وضنو أبيش رمضان أين أهين أكلية وحلق توبت كأني فأسأل الله جل جلاله ألا وحنا ويدي سنة يا إن قلوب تيذا جلي كلمات كن